hogamiyaasha Jubaland iyo Puntland oo maanta lagu wado inay kulan rasmi ah la qaataan madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo walaac ka muujiyay sababta uu wali madaxweynaha u magacaabin ra'iisul wasaare. Jubaland oo idan culus u jeesay hay'adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha ee ku aadan xarada gobolka Gedo. Agaasimaha hay'adda socdaalka oo sheegay in ay wadaan qorsho lagu xadidayo ajaanib badan ee dalka iska soo galaysa. Dagaalka dhacay gobolka Jubada Hoose iyo faahfaahin laga helo iyo qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in Muqdisho ay ka dhici karto doorasho qaficad ah iyo guddoomiyaha gobolka sanad kadib ku amaanay waxqabadka. Ku dhawaad 100 qof oo ku dhintay daadad ku rukmaday dalka Suudaan iyo Griiga oo jaray taakuleynta uu siiyo dadka soo galootiga ah ee waddankiisa ku sugan. Hogaamiyaasha Jubaland iyo Puntland ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan rasmi ah la qaataan madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa walaac ka muujiyay sababta uu wali madaxweynaha u magacaabin ra'iisul wasaare. Waxaa faahfaahinaya wariyahiina Maxamed Abuukar Dabaashe. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho maantana wuxuu qorsheeyay in si rasmi ah madaxtooyadu kaga furmo shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubaland kuwaasoon qayb ka ahayn shirkii dhuusa marraab saddex ee lagu saxiixay nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa munaasabad casha ugu sameeyey labada hogaamiye أحمد محمد سلب أحمد مدوبي سعيد عبد الله داني وسو غاري مقدسو شلي انتي مناسبة سعته وحد أحمر وضع هذا اللو غار أه أو كوساف سن حالة دلك تبشد لنعيدا سيكي قبان شركي دو سمرا بي قد بدي صباحي سودو كل نعيدا يا وحي كلهم كذا كغاهد لين قبسو ميدو كلهم كمان تد أحمر دونا سدح دا قف وانا شير سدح جي سودا waxaa la aaminsan yahay in cadaadiska ugu weyn ee beesha caalamka ay keenteen xubnahan ay kulmaan. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee maamul goboleed ayaa si weyn loogu gorfeyn doonaa arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii dhuusa marraab saddex kuwaas oo qayb aysan ka ahayn labadan maamul ay diideen ka qaybgalka shirkii dhuusa marraab ayagoo qaadacay ama uu sheegaba sababaha u diidan in xilliga ay qayb ka ahayd in xukuumaddii fulin leedahay heshiis walba halkaas ka soo baxay meesha ka maqan tahay iyo sidoo kale heshiisyadii dhuusa mareeb 1 iyo 2 aan hore loo fulin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa la ogeyn ajendahooda gaarka u qorsoonay shirka maanta ay la tegi doonaan waxa uu yahay shir u dhexeeya saddexdaasi hogaamiye waana shir saddex geesood ah wax badan lagama ogaan karo ajendaha rasmiga miiska wada saaran hase yeeshee inta la ogeyaa ah in lagu gorfeyn doono shirkii dhuusa mareeb saddex iyo sidii qayb kaga noqon lahayeen xubnahan labada maamul inay ku biiraan maamuladii hore ee dalka ka jira sida Hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug gobolka Banaadir oo saxiixay nooca doorasho ee dalka hadda ka dhacaysa. Dhinaca kale, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya weli maqnaanshaha xukuumaddu ay miiska wada hadallada siyaasadda ay ka maqan tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in la sii marayo waa 45 cishey in ka badan uu weli u magacaabin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaarkood waxa ay sheegeen in madaxweynuhu ay ku adkaatay magacaabisa ra'iisul wasaaraha hase yeeshee mar walba loo qasbanaan doono haddii madaxweynuhu toddobaadkan uu soo dhameeyo uu magacaabi waayo wasiirka koowaad xukuumadda inuu baarlamaanka hor imaado. Madaxweynuhu la daahay magacaabista ra'iisul wasaaraha oo ay bil hadda dhaaftay, waxaan rajaynaynaa inay ayaamaha la magacaabo, laakiin waxaa muuqata in kulli wax adag ama talooyin badan iyo tashi uu jiraan u malaynayaa. Sida nidaamku ahaa dowladdan dowladda ka horreysay waxa ay ahayd in haddii madaxweynuhu bil la daaho uu baarlamaanka hor yimaado, arrintaasi hadda kuma jirto xeerka. Laakiin waxaa la yidhaahdaa xeerka wixii aan ku jirin waxaa loo noqonayaa xeerkii lixdankii, xeerkii lixdankana way ku jirtaa. Runtii ma sahlana dalkan iyo dadkan in ra'iisul wasaarihii hogaamin lahaa. Runtii hawlsha badan u taalo, waliba ay u taalo hawshii doorashooyinka, ay u taalo inuu ummaddan isku wada keeno, in madaxweynuhu aad iyo aad uga tashto ayay sharaftu ku jirtaa, inuu madaxweynuhu degdegin bay sharaftu ku jirtaa. Deganaan wada tashi uu bilaabay, Soomaaliya wuu la tashanayaa, wuu soo socdaa madaxweynuhu in wasaaro fiican oo dalkan gaarsiin kara xilliga doorashada. Kolley, arrintan aad waxay iga weydiisay waa arrin u baahan maaragtay in la isla fahmo.
dadka inta badan waxa kala dhacsan in dastuurka ay ku qoran tahay in hal bil madaxweynuhu kusoo magacaabayo. Dastuurku ma qorna, hal bil wax la yidhaahdo kuma qorna. Waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan way qaadan kartaa bil iyo magarada san weeyaan, laakiin ma aha haga dadku maadaama markii hore iska filanaya in bil lagu soo magacaabayo inba waxay u arkaan wax dastuura. Laakiin arrintani waxay u baahan tahay marka ra-iisul wasaare wadan dhan loo soo magacaabayo, wax fudud wax sahlan maaha, wadatashi bay u baahan tahay, kabaalaandeg bay u baahan tahay, in madaxweynuhu aad uga fikiro u baahan tahay qofka waddankan qaybta executive-ka ama laanta fulinta loo dhiibayo. Marka ma fiicna in la degdego oo maaragtay siyaasadda lagu degdego, waxa wanaagsan in maaragtay madaxweynaha laga warsigo oo waqti la siiyo oo fursad u si fiican ra-iisul wasaare dalkan anfacaya uu ku keeno. ma aha ishiiga ra-iisul wasaaraha ma keenitaanka ra-iisul wasaaruhu qof la yska soo qabanayo oo wadanka la isaga dhiibayo, because wadanka dhan baa khatar geli kara qof aan munaasib ahayn haddii madaxweynuhu uu keeno. Madaxweynuhu wuxuu ka fikiraya qofkii wadanka badbaadin lahaa. ra-iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa bishii aan kasoo gudubnay baarlamaanka ay kalsoonida ay kala laqdeen, inkastoo mar dambe qudhiisa uu sheegay in asagoo shaqadu iskaga tegay. tan ilaa hadda weli ma jirto madaxweynuhu ra-iisul magacaabay, inkastoo warar soo baxay ee sheegaya madaxweynuhu doonayo in heshiis laga gaaro doorashada, lagana yaabo waqtiga wixii ka dambeeya in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. agaasimaha hay-adda socdaalka ayaa sheegay in ay wadaan qorsho lagu xadidayo ajaanib badan ee dalka iska soo galaysa. waxaa faahfaahinaya wariyaheena Aweys Bashiir. agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda shirka laamaha hay-adda ugu furmay caasimadda Galmudug, kaasi oo uu sheegay in ugu muhiimsanaa isku xirka xafiisyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Kasimi Koofi waxa uu sheegay in hay-addan aysan ahayn mid u shaqeysa maamul, balse ay tahay mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba gudaha Soomaaliya ku sugan si isku mid ugu adeegta. agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay dadaallo xoogan ay ku bixiyeen in ay isku xiraan dhammaan xafiisyada, ayna dhisaan dhammaan xuduudaha dalka laga soo galo xarumo ay leedahay hay-adda si loo ogaado dadka soo galaya. waxaana uu tilmaamay in ay ku guuleysteen diiwaangelinta ajaanibta dalka soo galaya, taasi oo markii hore dhibaato xoogan ay ku qabeen aysan ogaan karin dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalka. afartii sano la soo dhaafay iyo saddexdii sano ka horreysay, Soomaaliya waxay ku mashquulsanayd sidii xuduudaha laga soo galo dalka loo adkeyn lahaa. gaar ahaan saddexdii sano u dambeysay, wasaaradda amniga iyo hay-adahani waxay aad ugu mashquulsanaayeen annagoo kaashanayna istaydiyada maamul goboleedyada in xuduudaha la cayimo meelaha dalka laga soo geli karo, kadibna amnigooda la adkeeyo, lagu dadaalo in halkaa un dalka laga soo galo kuwa dhulka, iyo in la cayimo airboorada ay iman karaan duulimaadyada caalamiga ah iyo dekedaha. sidoo kaleeto shaqooyin badanaa ka qabsoomay. waxaan saddexdii bilood hadda u dambeeyey dhammaystiraynay 15 bar xuduud oo dhulka ah oo la qorsheeyey inay si rasmiya u noqdaan halka laga soo geli karo dalka guud ahaan dalka. hay-ad ahaan annaga waxaan u hadalnaa guud ahaan dalkan u hadalnaa, kama hadalno gobol gaara, kama hadalno state gaara, guud ahaan 15 bar xuduudeed. mid ka mid a hadda ayuu dhismahooda socdaa, intooda badanna hore ayaa loo soo dhameeyey dhismayaashii iyo qalabayntoodii. kan hadda ay dhismaheedu socoto oo ah bar xuduudeedka Qaydar oo Galmudug ku aadan ayaa ka mid ahayd waxyaabihii saddexda bilooda hadda lasoo dhaafayaan aadka uga shaqeynay. waana sii wadi doonaa oo dhowr meelooda waxaa jirta Galmudug laga soo galo iyaguna ku aadan, halkaasoo iyaguna u baahan in maamulkan ka wada shaqeyno haddii aan la yidhaahdo. ajaanibta dalka joogto iyagunaan fursad u helnay intii hadda dalku u xirnaa in aan tirokoob ku samayno, maadaama in badan oo hadda soo galaysa markaa aysan jirin, iyaduna meel gabagaba ayay noo maraysaa. caqabado way jiraan oo ay leedahay dad badan oo dalka kusoo galay ajaanib sharci darro kusoo galay oo jooga, way inoo taallaa oo aan ka wada shaqaynayno hay-adaha iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto hay-adda qaxootiga qaranka. tababaro badan ayaa baxay maadaama fursad la ysku helay shaqaaluhu koroonihii, tababaro badan ayaa jiray oo socday iyagana saddexdii bilood laga faa'iidaystay. hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay waday dadaallo xoogan oo la xiriira
casriyeynta iyo tayeynta baasaboorka Soomaaliya oo aanan aad qiimo ugu lahayn dunida inteeda kale balse ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladihii dalka soo maray guud ahaantoodaba ay aad ula tacaalayeen in baasaboorka Soomaaliya ay dib u soo celiyaan dhammaan mashruucadii ku lahaa dunida inteeda kale. dagaal ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyadoona faahfaahino laga helayo khasaare ay ka dhashay dagaalkaasi waxaa faahfaahinaya soo koobaya wariyaha Cabdiqaadir Jakarta. dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu duuleedka degmada Ahmedow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhaxmaray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika AMISOM oo dhinaca iyo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. dagaalka ayaa yimid kadib markii kolooyo gaadiid ah ay wateen ciidamada Kenya ee weerar jidgal ah ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab xilli ay marayeen duuleedka degmada Ahmedow waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad saacad. dadka ku nool degmada Ahmedow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamada Kenya ay ka baxeen degmada Hayeeshe ee weerarkaasi la kulmeen xilli ay marayeen meel ka fogeen degmada Ahmedow ee gobolka Jubbada Hoose waxaana wehlinayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kalena ay maqleen dhawaaqa rasaasa ee isku adeegsanayay labada dhinac. taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee degmada Ahmedow mahad maxamed islaam ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey dagaal ka dhacay degmadaasi Ahmedow duuleedkeeda waxa uuna sheegay inay khasaare kasoo gaarsiiyeen Al-Shabaab. dagaalkaasi sidoo kalena uu sheegay ay qaar ka mid ah xubno ka tirsan dagaalamaasha Al-Shabaab nolosha ku qabteen. hadda daqiiqa la ka hor meeshan ka dhacay dagaal baa ka dhacay waxay naga soo weerareen dhinacaan ay naga soo weerareen oday kasoo tuurteen waana la caydiyey waa laga guulaystay aadna loo caydiyey waxaana laga qabtay nin aya hawlgalkana waa la sii wada insha allah hawlgalkana maanta waxaa hawlgal ballaadhan talagalay sifaynta deegaanadan miiqo harfoole ebi jana cabdalle asmadow iyo kismaayo oo dadka dhibaato aad iyo aad u badan macnaheedu u geystay oo hantidoodii dadka ka dhacahaya oo 24 saaciyadoon waqti isagaba la joogay macnaheedu dadkii waxay ugu magac dareen sako ee ka qaadayaan hantidii laga goobayo oo kuwii looda lahaa loodii laga dhacayo kuwii geela lahaa geeli laga dhacahayo kuwii ariga lahaa arigii laga dhacahayo marka hawlgalkan wuxuu ahaa hawlgal maanta cadowga lagu sifeynayo ahaa welina hawlgalkii deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka ayaa dhowr jeer hore waxa uu dagaal ku dhexmaray ciidamada Kenya kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaanu saraakiisha ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa daram ee gobollada Jubbooyinka howlgala iyo kuwa Jubbaland ay sheegaan in ay ka hortegi doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab sidoo kalena deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ay ka saarayaan. Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeedisay hay'adda nabad sugidda maamulka gobolka Gedo ee hoostaga. Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyay madaxtooyada Soomaaliya iyadoo iyo weliba hay'adda nabad sugidda xilli madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Eedeyntan ayaa lagu jeediyay bayaan kasoo baxay shir ay yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee maamulka gobolka Gedo oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Gedo ugu markaa magacaaban Jubbaland Maxamed Maxamuud Maxamed hay'adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha tan iyo dhammaadkii sanadkii tagay iyo waqtigan waxay gobolka Gedo ku sii markaa ururayaan ciidamada Muqdisho laga keenay oo laga markaa leexiyay waajibaadkoodii qaraa isla markaana loo isticmaalay dano siyaasadeed oo guracan iyo weliba abuuridda jabhad cusub oo dhammaantoodaba hoostaga hay'adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay shirka. qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaaladda gobolka Gedo ay tahay mid faraha ka sii baxayso ayna ka faa'iideysanayaan argagixisada maamulka Gedo ayaa sheegay in ay ka digayaan cawaaqibka xun ee ka dhalan kara sida ay yiraahdeen sii socoshada danaha guracan iyo
tumashada sharciga dalka u degsan ee ay wadaan hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha waa sida marka shirkii waliba qoraalka lagu sheegay. Ugu dambeyntii maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gadow ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee Soomaaliya inay gacan ka siiyaan oo wakiil marka ay kaga yahay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya in si degdeg ah wax looga qabto xaaladda murugsan ee bini'aadnimada iyo waliba ciidamada ee Soomaaliyeed ee hor fadhiya inta aysan xaaladda faraha ka sii bixin ayaa qoraalka sii daba socday. Wasiire xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. maamulka gobolka Banaadir sanad kadibna ku ammaanay waxqabadka. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cali Xasan. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddii kalsooni laga laabtay iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay markii uu xilka la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Filish. wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa waxay sheegeen in Cumar Filish gobolka Banaadir muddadii sanadka ahayd ee uu joogay uu gaarsiiyey inay ka dhaci karto doorasho qof yacood ah. waxa ay sheegeen in uu door fiican qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ku taageerayaan waxqabadkiisa maadaama ay tilmaameen in shacabka ku nool 17 degmo ee gobolka Banaadir ay codayn karaan. guddoomiyaha uu maasan yahay wuxuu nagu taageeray waddanka inay ka dhacdo doorasho qof yacood ah oo ay axsaabta fara badan ku tartamaan. axsaabtaas tirada badan waxaa ka mid ah saaxiibkay siyaasiga weyn oo caawa fadhiya meeshan, xisbiga hogaamiya, kooxo kalena waa arkaya oo xisbiyada ka socda. annaga ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaan aada u taageeraynaa in doorashadu axsaab lagu galo, gaar ahaan gobolka Banaadir. shacabka ku nool way codayn karaan. magaalo nabada waaye, waa magaalo nadiif ah oo ay shacabku ka codayn karaan dhammaan degmooyinka oo 17 degmo gaaraya. waxaan ka markhaatinahay in aanan maanta runtii la qarin karin waxqabadkii isaga halkan sane ee uu qabtay oo ay si cad oo annaga halkan aan maanta ku daawanay oo sida xigmaddu ay leedahaybo laysa alkhabaru kalmucayana wax lagu sheegay iyo waxaad shahuuday isku mid maaha. guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir la gaarsiiyo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo uu madaxweynaha u igmaday uuna qabtay. madaxweynaha isagoo ku mahadsan wuxuu ku dhiiranay cawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. wax alla wixii noo hagaagay madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajino waxay ku suuro galeen idanka Ilaahay. madaxweynaha Soomaaliya looma suuro gasheen la-aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay. qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto. marka laga soo tago hadalka wasiirada xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa magaalada Muqdisho jidadkeeda la mar laayahay dhiiqo iyo qashin, sidoo kale waxaa inta badan ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysto shacabka iyo dhac joogto ah oo degmooyin badan ay ka geystaan kooxo burcad ah. dowladda ayaana cabsi amni u xirtay wadooyin badan oo ku yaala magaalada.